aniga nafteeda waxaan wataa jaakad ganacsade waxaan ahay waligay ganacsadaan ahaa oo markii ana xataa waxbarashada aan ka baxay waxaas iyo sektorka ganacsiga markasta waan isaga jiray waxaan ahay gudoomiyihii rugta ganacsiga Soomaalida Minnesota meeshaas oo gudoomiye gabeere aan aad iyo aad iyo aad anoo gudoomiye ahaan iska warqabi jirnay isla xiriiri jirnay ilaa ay Minnesota iyo oo noogu imaaday oo aan kusoo dhaweynay ganacsigeena reer Minnesotana aad iyo aad isugu xirnaayeen waxaan qiraa qodobku inta ka dhaho ahaa iska warqabka iyo xiriirka ka dhexeeya ganacsatada meelaha ay kala joogaan nin aad iyo aad ugu warqaba oo aad iyo aad isugu xiriirin inuu ahaa saaxiibada reer Minnesota ganacsiga ku lehna wuxuu ka mid ahay dadkii aad iyo aadkii isugu dhawaayeen rag badan oo ganacsatadaas ah oo halkan yimaaday iyo asaga iyo tiimka hoggaaminaya xagga yimaaday wada shaqayntaas naga dhexaysay annaga marka waxaan hoggaamin jirnay jambar oo asagana saasoo kale ganacsatada aad u tiro badan oo reer Minnesota ay ku midaysnaayeen oo ay aad iyo aad xiriir xooggan la lahaadeen state jambarka Minnesota iyo ethnic chambersiska oo communityska sida annagoo kale ah ayagana ay ahaayeen isdhexgal xooggan oo naga dhexeeyey dalkeena hooyana saasaan ugu xirneen soo marka anigu qudhayda waxa la dhahaa ganacsatada iyo jambarka iyo advocacy iyo network iyo isku xirnaanta iyo ballaarinta iyo in loo doodo xuquuqadaha ganacsiga iyo canshuuraha lagu soo rogay iyo dood in laga yeesho waxaas waa shaqo aad iyo aad aan faahfaahsanahay oo aan aad u jeclahay dadka ka shaqeynayaan aan aad iyo aad ugu bogaadinaya doorka ay ku leeyihiin ilaalinta iyo u doodista xuquuqda ganacsatada Soomaaliyeed waa ku bogaadinaya gudoomiye ganacsatada qaybta ee gudigana waa u bogaadinaya xubnaha ganacsatada oo qaybta ka ah jambarkana waxaan markasta idin bogaadinayaa inaad xoojisaan ka mid noqonshada blog intaas la eg oo adinka idin doodo oo qadiidiin u doodo oo xuquuqda dawladda idin ka rabtana mararka qaarkood aa u ogolaataan oo dawladda si ay u soo saarto shaqooyinka iyo howlaha idin ku shaqeynayso idin ku shaqeysiina qayb ka noqotaan waxaan rabaa private sectorka horta waa asad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ilaalsato qiimaha leh waa dadka serviceka tirada badan caafimaadka iyo waxbarashada iyo dalka wax ka socdo hormuudka ka ah waa gruubka ugu xoogan ee jobs creationka dalka abuuray wasaaradda ganacsiga waxay suubisay 10 sektor oo sektorada muhiimka ee dalka in la maalgasto ay tahay wasaarad kasta oo sektorkaas nagula jirtana waxaan la sameeyney inay mataqaanaa ay la sameeyso ganacsi midkii ugu dambeeyay sameeyney wuxuu ahaa sektorka hospitality iyo waxa la dhaha tourismka oo annaga iyo wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo aan isla sameeyney waxaa cajiib ah in ka badan 37,000 ilaa 40,000 oo qofood ay shaqaaleysiisa sektorkaas bis looma maleynayo marka la eego in intaas halkaas qayb bis dadka diyaaradaha ka shaqeeya cateringa dadka ka shaqeeya meelaha oo la sugu imaado maxaan ku dhahaa dadka ka shaqeeyo travel agency-yada dadka ka shaqeeya waa massive waa hoteelada waxaan soo saarnay capacity-ga Soomaaliya ay mataqaanaa dad ay accommodate gareen karta heer caasimad heer dowlad goboleed inta hoteel ku taal capacity-gooda inta la eegtaa shaqaale inta la eegtaa buuqdana intaas la eeg ayaan soo saarnay halkaas sector almost 40,000 oo qof ka shaqeeyo oo Soomaaliyeed waa private sector inta la eegtaa ayaaba laakiin sectoradaas oo dhan informal ay ahaayeen hadda waxaan rabnaa inaan ka guurno from informal-ka oo aan u guurno more formal oo ah de dhaqaalo structured oo xogtiisa iyo wixiisa aad looga warqabo oo legal regulations-kiisa policies-kiisa wixiisana la dhameystiro waxaan hore u diyaarinno kaas ka horeeyay ICT sectorka waxaan diyaarinay agriculture sectorka waxaan diyaarinay energy sectorka haddana waxaan rabnaa ilaa iyo shan kale intaan rabnaa inaan aan diyaarinno oo blue economy-ga ay ka mid tahay soo hadhow marka waxaan rabnaa dalkeena marka la imaado halkee u diyaarisan priority investment sectors-ki marka la fiiriyo inay noo diyaarsan yihiin xogta loogu talagalay ee dalkeena laga bixinayo soo marka waxaa ogaatiin horta in job creation-ka iyo job employment-ka suuqa roolka ay ku leedihiin intay la agtahay macnaha dowladda Soomaaliya 7,800 ilaa 10,000 qofood ay employ gareysay adinkana hal sektora intaas oo 10,000 qofood laga hadlaa khayaas marka sektoradii kale intay noqotay aad iyo aad ay ka sii tira badan tahay marka waa idinku bogaadinaya qodobkaas qodobka kale shuruucdi aniga gudoomiye gudiga dhaqaalaha ganacsiga maalgashiga Soomaaliyeed ee golaha shacabka ahaa shuruucda ugu badan ee maalgashiga sharciga company law bill-ka ee maxaan ku dhahaa convention-kii ee maxaan ku dhahaa MIGA multilateral investment guarantee agency-ga ee hay'adda damaanad qaadka maxaan ku dhahaa ee World Bank-ga
هذه ودن كأن لمالجشني خطرت بروتكال ريسكي ودل كأن ليه هاي سيلو يريه وول بنجيجو حان قيب كنا هاي ميجا وحلاه مالتيلاترال إنفستمنت غارنتي إيجنسي كونفنشن كاس وانس إحنا قدومي كش قيان أها هي أد كواليتي كنترول كأو أه هي أد سومالي بيرو أوف ستاندرز أو أدل كواحد سو قال كواليتي ودي واحد كبحاي شروع لي مرك إنفراستراكتر كأو أه هاي أردن جناع سجنا آدم وصو شقيني ولي بأنو قدومي قد كده قالها آيان عن شروع نوع عصا برلمان كصو شقيني حتى أنا وزير كقرشين تي مالجسجا أي هذا شروع ده حتى وحنا دمينا شرعي investment and investment protection law شرعي إلى لنا مالجسدها إيه هنتديسه إن على تابن كرين أو أن إلى لنا أو أن هنتديسه الشخصية ديسه إن على واحد قل مش غينا وشرع سجن نفتيس آدي آدي مهم وأه ومدحوينها أو صحيح هاي شروع دي ترى ضبناها سنة كلا صار دافي لا صحيح كمد أهد حتى وحنا برلمان كنوع على أقوله وزير ده سواء صحيح هي أدي مالجسجا سوماليات أو أهي أدي مال معناها برومود جرين لهت ودود لهت سومالي إنفستمنت هب إني نقط ماشي لسومال قشل لها ماشي مالقش الله إيمان لها لا إيمان لهت بولسية دي دات كأير الموفرز كلها هي إيه ذلك مركي عصبي هاي أو هي أنتابت فرصة لها أن لقفة إلي سنين دات كي إيمان لها لرجلين تودي إيه فسيليتيشن كودي إيه مركي إيمان بستي معن كلها لو أديه وحي أباهيهين شروع دي وحي كشقيني سي مالقش كذلك إيماني أيضا هي أدي وحي تالا بارلمان كأخرين تلواذي مريسا هل أخرنا الله أخرنا نودي من كبعدنا أقل كسر آليسا هي أدى سحرنا مرك لك هذا اللي يدين عفين تكبعدي لبا إيريا الدولة دي صومالي إيريا بتا إني تقالها أكل سواء ميت أو أه من كي تقال عن شورها إي فيسكال كي يحجابها بلارين تتكسي بيسك إيت دايفرسيفيكيشن من عن شورها بدا نسوق قال أها سي دل كي نسكوف في النابا قيب تلواذ نوا قيبتي مالقشيك أو أه FDI أو Foreign Direct Investment أمبا maalgashiga shisheeye iyo domestiga oo kor in loo qaado la rabo si shaqo abuurka iyo garowdka dhaqaaleheena iyo canshuureheena iyo waxaana isugu filnaadaan soo dalka meesha uu ka yimid imaasha hadda aan joogno marka fiirisan inaan anaga is aamino aad iyo aadna maxaan ku dhahaa iskuna isugu hambalyeyno roolka dawladnimada Soomaaliya ay ku leedahay kobcinta iyo dadaalka iyo roolka ganacsatadeena ay ku leeyihiin abuurista dhaqaale tartan kula jiro regionalka iyo adduunyada kale inta oo aan aad iyo aad u bogaadinayo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.